تبركن وحامد سودي ياري حافيز كهرمرين تمجالوين كدسمها يورشدها أنا كسو قيب جلين مسؤولين كالدوان أوهير ديجان أي سدوا كله كابينت كمامل كمجال ده تشجع أي شغالها مامل كمجال ده تشجع أي وجدد دي سو هاي تدي حبنا هاني فهم بوحلو قسين لها كفايديسي كمشروع هرمرين تمجالوين كا إلوسو جابيو ULGDB إسلامر كان لغو إيجيو سيابها يقابك وحبون إلوغا فايديسين يو مشروع أنكر لغو قادة يو بليغدة يقور حنت مامل كمجال ده تشجع يجدو مشروع عن ULGDB وچيجي سلابادنا ويهي من حبنا هاني فهم بوحل لغا سينا يو مشروع عن ياسي يابها كالدوان اي مامل كمغالي دا چكتيغا لربا انو غفاي ديستو مشروع عن كور لغو قادة يو كورو قادة دا يبيل ادا مامل كمغالي دا چكتيغا وحانا مشروع عن اي كفاي ديسينا يا افريا فرتن مغالو ومغالو انك دالكا ويكاميت هاي مامل كمغالي دا چكتيغا اسلامر كان قيب لحاد لكا قادنا يا دسمها ودو ينكا نضافة دا يسدو كالي درينيج waxaan ugu horeeyay tababarkani ka hadlay maayirka maamulka magaalada Jigjiga Mudane Cabdirasaaq Saxane oo muujinaya ahamiyadda tababarkani waxaan baarsan yahay tababarkan oo maxaan ku raahay kor loogu soo qaadayo sidii aanu xaqiijin lahayn ka qeyn in ka faa'iideysiga mashruucan ULGDB2 oo ah xaqiiqatan mashruuc aad u ballaaran oo ahamiyad gooni ah u leh maxaan ku raahay deegaankeena gaar ahaan magaalada Jigjiga kaas oo aan islaahay haddii aan sidoo ugu talay loogu talagalay uga faa'iideysano waxaan ka gaari karaa natiijo maxaan ku raahay aan wax kaga bedelo horumarka geed socodka horumarka ee magaalada ka jira waxa sidoo kale isaguna ka hadlay wasiirka xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka dhismaha iyo warshadaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Axmed Shukri oo tilmaamay in mashruucani ahamiyad ballaaran ugu fadhiyo sidii looga faa'iideyn lahaa kor u qaadida bilicda iyo quruxda maamulka magaalada Jigjiga isla markaana looga baahan yahay in xubnahan inta uu socdo tababarkani ay fiiro gaar ah siiyaan qaab socodka ama geed socodka barnaamijka maxaan ku raadayay urban local government development project 2 ga uu fandhigarinayo bangiga adduunku isla markaana macnaha maamulka magaalada Jigjiga oo ka mid ah 44 magaalo ee guud ahaan dalkeena ka faa'iideysanaya barnaamijkaasi macnaha sidii aynu maxaan ku raadayay faham buuxa uga qaadan lahayn guideline ka ama maxaan ku raadayay habraac lagu saleeyo jaangooynta miisaaniyadda ama miisaaniyadda qaybsiga ila yiraahdo macnaha annual performance assessment tiga taama ka xalaga maarmaana inaynu maxaan ku raadayay stakeholderada lixda xafiis ee macnaha ku hawlan maxaan ku raadayay hawshan iyo xirfadlayaasha kala duwan ee maxaan ku raadayay barnaamijka ku hawlan iyo kaabineega maamulka magaalada Jigjiga in si cad aynu macnaha iskula fahanno annual performance assessment tigu cid kasta kaalinta ay kaga leedahay iyo wax la inooga baahan yahay sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo qayb galay kulankan ayaa iyaguna tilmaamay in mashruucani uu qayb la xadla ka qaadanayo kor u qaadida iyo qurxinta maamulka magaalada Jigjiga iyo sidii magaalada Jigjiga awle loo loomi lahayd magaalooyinka kale ee dalka isla markaana loo baahan yahay in mashruucan sidii loogu talagalay looga faa'iideysto iyana ay diyaar u yihiin in doorkooda ku aadan taabagalinta mashruucani ay ka soo bixi doonaan tababarkan ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah isla markaana xubnahan ay ku qaadan doonaan habraaca qulqulka miisaaniyadda ee mashruucan horumarinta magaalooyinka ee loo soo gaabiyo ULGDB wajigiisa labaad isla markaana mashruucan loogu talagalay in qayb lixaadla uu ka qaato kor u qaadida dhismaha kaabayaasha dhaqaale ee magaalooyinka sidoo kalena magaalada Jigjiga ay ka mid tahay magaalooyinka ka faa'iideysanaya mashruucan iyadoo deeqda lacageed ee mashruucan laga helay banka adduunka isla markaana loogu talagalay in looga faa'iideeyo magaalooyinka kala duwan ee dalka waqti xaadirkan ay ka faa'iideysanayaan 44 magaalo oo dalka oo ay ka mid tahay magaalada Jigjiga